maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Ibrahim Yuusuf Diiriye Jirde oo Star TV kula hadlay magaalada Burco ayaa beeniyay warar laga faafiyay oo ahaa inuu duulay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya halkaasoo la sheegay inuu xil u doontay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco ayaa si cad arrinkaasi uga hadlay waxa ku jiray warbaahinta warar la isla dhexmarayay oo ay websaydadu qorayeen oo oranaya maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco oo magacayga ku qoran yahay inuu ka degay magaalada Muqdisho oo dawladda farmaajo ay u yeedhay oo xil u doontay arrinkaas aan in yar wax ka oranayo waqtigii dawladdii maxamed siyaad ay jirtay ayaa ninkii lagu oran jiray Faarax Galooli ayaa maxamed siyaad barow tagay markaas wuxuu yidhi hay'adaan sirdoonka waa beenalayaal oo waxba ma ahayn run kuma sheegaan waayo buu yidhi anigaa ku tusaya buu yidhi inay beenalayaal yihiin bal xaruntaadan madaxtooyada qoliga si wiig wuu ka siiyey wuxuu yidhi haddaba bal waxaa tiraahdaa Faarax Galooli soo qabta markii Faarax Galooli amad lagu bixiyey Axmed Salamaan Dafle la amray la yidhi Faarax Galooli ha la keeno ayaa wiiga ay soconaysay baaristii Faarax Galooli baa waxaa la yidhaahdaa xalay wuxuu ka qadayay Shabeelle toraato wuxuu joogay Balcad habeen hore wuxuu ka cashaynayay Jawhar xalayto waa kii maxaan ku yidhaahdaa baar curba joogay hawshiisa ribootkii madaxweynaha loo keenayay waxay noqotay halkaas fadhi madaxtooyadiisa uu joogaa warkaas de way arkaysaan oo waa joogaayo burcan joogaa burcan joogaayo aan de rasmi ku ahay hiyigaygana ma gelin Muqdisho tagaya mana tagi doono waayo sifa aan u tago wax naga dhexeeyo isugu kaaya jira ayaan jirinba laba farrimood baan diraya mid waxa weeye dadka politicianka isku sheegayay ee waxa kan caadaystay marba qof mas'uul ah qaranka kamidka oranaya Muqdisho ka digi waliyahaas waxaan leeyahay siyaasadu noocaas ma aha tabaqaha laga sheekeyo ma aha waxa weeye waa profession la bartay horta siyaasada bartaan iyaga cayn kale waliyaha saxafada ma garanaysaa ila adeegsanayne saxafadu dib u wada sumaysne inta la adeegsanayo waxaan leeyahay marka cid la durayo ee la leeyahay waxa uu sameeyay in cid horta lala xiriiraba muhiimna waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin sal iyo raad toolana maaha wax jirana maaha wax qaranka wax u dhimanayna weey wax aniga sharaftayda wax u dhimanayna weey wax magaalada ama gobolka aan ka soo jeedo wax u dhimanayna weey waxaan leeyahay ilmaade rayaan dalkiina u tura oo dadkiina u tura oo sharaftiina ilaashada wixii intaa ka dambeeyana dee kulli sharcigaan isku mudanayna cidii waxa baahisadeed bahalka qortay horta de Muqdisho ma aha meel horta la isku cabsiyo Muqdisho waxa weeye caasimadaha adduunka ka mid tahay waa laga degi karaa waa la tegi karaa laakiin anigu niyadaydana may gelin manaan tegin tegina maayo waxaa kaloo aanu maareeyay hore wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Jirde wax ka weydiinay warar sheegaya inuu ku biirayo xisbiga wadani arrinka waxaan ka leeyahay de horta waxa weeye xisbiyadu waa xisbiya qaran ninku ku doorabo ha gale waa xisbiya qaran arrinkaana maanta diyaar uma yihiin inaan ka hadlo waan ka hadli doonaa laakiin waxaan kaga hadli doonaa chaansiyada soo socda ayaan kaga hadli doonaa oo hadaan kulmiye ahaa iyo hadaan wadan ahaa mid walba de waxa weeye qof waliba interest buu leeyahay interestkiisu halka ugu dhex muuqato inuu taga waajib weeye hadaan wadan qabtana de diinta ka baan bixin hadaan kulmiye galana diinta ka baan bixine waxa weeye danahaygu halka iga maqdaan u baan hadii ilaahay ka dhigo aniga iyo wixii aan kala tala qaadanaba hadii ilaahay ka dhigo laakiin maanta ma oranayo halkaan waan ka digay rogtay halkaan waan u digay rogtay mahad Cali Goodir Star TV Burco